مسؤولين سرسرة كسرة وزارة وحبرشة إسلام مركز سنة وركع يواجسهم كهيك وحبرشة توسكا يا كقريب قلي بلابد اسمها دوكسي سرة ديان كجري يقول كاسوس رسمي بلابد اسمه يسوم وحنا مناسبة كمان الله سمي اسمها دوكسي كاسي هذا لك الدوان كجدي غار كمدة بلشاد ديان كاسو كورمي بهيدا وقبين أذيع وحبرشة دوكسي سرة أرت لخصها لوب بلابي رمضان لحدي بهي مركي عينو يمدين عينو رح رجعت ولي وحصاو لخصها ما نحن رجوا حنا نو حسوي دوكس شيء تبي دونا واحد لسه ودك دقين شو أركي مركي على ركبه حنا أي د لسه ودك دقين وما أنت ويد نخا أركي يا قندرة أسكينه وبيحيه خورت سيدار أختار هاي نوجو بلابين أدي أدبر نوجو ما نقينا هل كان نوجو حن همبليا وح همبليا سودوين نوجو ترى يا تيجانة تيج مد فروين ونوش هيجي إني ليين سكول كايو وبتكوجي هركيسا turufaha badan ka helayeen oo halkan isoo dhawaaday halka dad beeraha mashruuca beeraha oo kale ka jirtay maanta laakiin waxa number 2 ah secondary ya loodhiga sare loodhiga loodhiga laga dhisayo gariyol waxaan la yahay guud ahaan bulshada degmada Farweyne inay dhamaantood ay ilaashadaan oo ay dayac tirtaan oo ay la shaqeeyaan dhismaha iyo loo bineenayo maamulaha dugsigaasi iyo gudoomiyaha degmada halkaasi iyana ka hadlay ayaa tilmaamay dadaalka wasaaradu ay gelisay iyo doorka ku lahayeen bulshada qurbajooga ah ee ka qayb qaatay dhismihiisu to waxa kale oo iyaguna si gaar ah aanu sii xusaya ururka gabaad United gabaad diaspora oo urud samafala oo sabab u ahaa in iskuulkan aan wasaarada aan ula tagno contribution bixiyay iyaguna maasiin aan horta waxa weeyaan maalin dhaweeydoon fogaayeen ayaa iskuulka la dhagax dhigay dhagax dhiga iskuulka iyo dhismihii maanta la jeexayo taasi waxay tusaysaa hufnaanta shaqada wasaaradda waxbarashada iyo daacadnimada halkan waxaan isugu nimid jeexida iskuulkiisa ka tariga degmada Farweyne Ingiriiskii baa uga waxa dhaafay degmooyinkii yar yaraa ee ka dambeeyay heer bay gaadhay waa iskuulku ugu horeeyay secretary ee laga jeexo degmada waxa kale iyaguna halkaas ka hadlay caaqil Keysa Cali Barre iyo caaqil Haybe Cabdullaahi askar oo ka mid ah uqaasha deegaanka oo mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo cid ka soo ka qayb qaadatay waxaan kale oo si gaar ah u salaamayaa Maxamed Cabdi Sultaan oo ilaa agaasimaha waaxda dugsiyada waxbarashada oo ilaa intaa wasiirku u dhagax dhigay aan habeenna naga fadhiisan oo maalin walba uqaashii deegaanka aan idan hayay aad iyo aad baan isagana hambalyo wanaagsan deegaankana waxaan leeyahay waa ninka kaliya ee kaalmaha idin ku jiray ama gacanta dhexe ee wax idin qabanaysay ee dawladda idin dhaxaysay maanta waxaanu arkayno indhihiina aad ku arkaysaan in durtaba jeexitaankii maanta la bilaabayo qandaraaskiina la bixiyay shirkadda hormeeye company-na maanta ayadu ay la wareegtay mas'uuliyadii dugsiga sare ee Garyogol ee degmada Farweyne injineer u hadlay shirkadda qormeeyo oo qandaraaska dhismahani heshay ayaa isna iftiimiyay inay ku dadaali doonaan inay soo saaraan dhisme tayo leh oo ardaydu ay u aayaan anagoo shirkad ahaan deewan ku guuleysanay insha Allah waxana la laga rabaa yacna waxa weeyaan dugsiga sare inuu dugsi lagu soo hirto qurux badan inaan ka dhisno maadaama degmadu ayna wax dugsi sare hore lahayn runtii oo kii ugu horeeyay ay tahay annaguna aan ku guuleysanay inaan qadaraas ka qaadano ugu dambeyntii agaasim ku yeeka waaxda waxbarashada tooska wasaaradda waxbarashada ee sayniska maxamed cabdi sultaan halkaas ka hadlay tilmaamay wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii gobolba looga hirgelin lahaa adeeg waxbarasho waxa la idinka doonayaa soo dhaweyn waxa la idinka doonayaa hanti waxa la idinka doonayaa dacatirka iskuulka waxa la idinka doonayaa inaad si walba u dadaashaan ummada idin imaan seeni soo dhaweysan oo ard iskuulka aan la kariyeelin oo loo reebal baale magaaladii magaalay noqon doonta mar hadduu la bilaabmana waa la soo degaya baa cusur baa ka bilaabmi doona laakiin maxay ku xulantahay dagaalkiina